guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa warbixin ka soo saaray mudaharaadkii 11-kii bishii Agoosto ee sanadkan ka dhacay Soomaaliland. Guddi loo xil saaray inay baaris ku sameeyaan shacabkii sida nabadgelyada ah u bannaanbaxayay ee ciidamadu ay rasaasta u adeegsadeen ayaa wareysiyo kala duwan la yeeshay xisbiyada mucaaradka ah, xukuumadda, ciidamada iyo mas-uuliyiinta isbitaalada iyo sidoo kale ehelada dhibanayaasha ay dhibaatadu soo gaartay. Guddiga ayaa sidoo kale indhayndhayn u tagay gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag, waxaana ay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta degmooyinka iyo gobollada iyaga oo wax ka weydiiyey siyaabihii ay wax u dhaceen. Mas-uuliyiinta ay la kulmeenna waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha booliska Maxamed Saqadhi Dabagale. Guddiga ayaan intaasi kadib waxay soo saareen warbixin ka kooban 4 qodob oo ay ugu horeyso in ciidamadu ay awood xaddhaaf ah u adeegsadeen dibadbaxyaasha. Inkastoo dowladdu fasaxday qabashada dibadbaxa 11-kii Agoosto, haddana guddigu waxay warbixintooda ku sheegeen in awood xaddhaaf ah loo adeegsaday dibadbaxyaashii mudaharaadka dhigayay. Awooddan looga hortagay dibadbaxyaasha ayaa sababtay dhimashada 5 qofood oo shacab ah iyo dhaawaca 76 qofood oo kale. Dadkaas ayaa 3 ka mid ah waxaa dishay rasaas nool-nool, mid ka mid ah ayaa ku baxay shil gaari oo booliisku ay leeyihiin, halka kan 5aadna uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray sunta dadka ka ilmaysiisa oo ciidamadu ay dibadbaxyaasha u adeegsadeen. Dhimashada iyo dhaawac marka laga yimaado 82 qofood oo kale ayay booliisku xabsiyada u taxaabeen kadib mudaharaadkii 11-kii Agoosto. Warbixinta guddiga ayaa muujisay in taliyaha booliska Maxamed Saqadhi Dabagale uu aaminsan yahay in khasaarihii dhacay maalintaasi ay ahayd in intaasi uu ka sii bato. Taliyaha oo la weydiiyey sababta xabado nool-nool ay u adeegsadeen mudaharaadayaasha ayaa sheegay inay ahayd in boqolaal ay dhaawacmaan. Taliyaha oo aan warbixintaasi ka soo xiganay ayaana yidhi, haddaan runta kuu sheego sida ay wax u dhaceen, inay boqolaal dhaawacmaan bay ahayd, sida ay wax u socdeen iyo sida ciidanku isaga caabiyey waddanku inuu foodo galo ayaa la doonayay xaqiiqdii. Taliye Maxamed Saqadhi Dabagale ayaa sidoo kale u muuqday inaanu dhibaato u arkayn xabadihii ay ciidamadu u adeegsadeen dibadbaxyaashii 11-kii Agoosto ee ka dhacay Soomaaliland. Dowladdu weli lama xisaabtamin dadkii shacabka dhibaatada u geystay. Guddiga ayaa warbixintooda ku sheegay inaanay ilaa hadda jirin cid loo xiray ama loo maxkamadeeyey dilkii iyo dhaawicii soo gaaray shacabkii mudaharaadka dhigayay. Dadka dhibaatada geystayna waxaa ku jiray niman saarnaa gaari laangaruusal ah oo guddiga loo sheegay inay toogteen kadibna ay gaari jiirsiiyeen nin dhallinyaro ah. Arrintaasi ayaana taliyaha booliisku sheegay inay weli baaritaan ku wadaan. Xukuumadda ayaa xoga kala duwan ka bixisay falcelinta shacabka. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland waxay sidoo kale wareysteen wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska. Labada mas-uul ayaana siyaabo kala duwan uga warbixiyey in shacabku ay rasaas u adeegsadeen booliska iyo in kale. Warbixinta ayaa tilmaantay in wasiir Maxamed Kaahin uu sheegay in shacabka aysan u adeegsan wax rasaas ah, balse booliska ay kala hortageen dhagax ay gacmaha ka tuurayeen iyo shiid ay waraf u isticmaalayeen. Dhanka kale, taliyaha booliska Maxamed Saqadhi Dabagale ayaa isaguna sheegay in shacabkii mudaharaadayay ay adeegsanayeen rasaas nool-nool. Guddiga ayaana u suurta gelin inay la kulmaan askar la sheegay in ay ku dhaceen rasaas ka timid xagga dibadbaxyaasha.